waxaa meel gabagabo ah maraya masjidka Daarul Iimaanka oo ku yaala deegaanka Daarussalaam, agagaarka warshadda Shaakir dhinaca qorax ka soo baxa ee duleedka magaalada Muqdisho. Masjidkan ayaa dhismihiisa waxaa gacanta ku haya Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, waxaana masjidka dhismihiisa ka qayb qaatay dad muxsiniin ah iyadoona hadda uu yahay mid gabagaba. Culimo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif, Doktor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo culimo kale ayaa maanta booqday iyagoona dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhimistirkiisa. Sidoo kale culimada ayaa waxay sheegeen in lacag deyn ah lagu leeyahay masjidka, taasi oo dadka muxsiniinta loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan kheyrkiisa kana bixiyaan lacagta lagu leeyahay. Sidoo kale masjidka ayaa waxa ay sheegeen inuu ka kooban yahay 4 boos, iyadoona qeybaha ugu muhiimsaneed la dhammaystiray keliya ay harsan tahay qeybta kore. Meeshaan hadda derbiyadan idiin muuqda, sida culimmaduba ay sheegeen, 8,000 oo bulukeetiya gashay, $1 lagama bixin. Baarakallahu fiikum. Sidoo kale waxaan ayidayaa shamiidadana 2,000 ayaa lagu qiyaasay, waana ay ka badnaa kartaa 2,000 oo kiish, oo kiishkiiba uu yahay $7. Marka baarakallahu fiikum. Qoftii noo keenayda shamiidada noo keenayda anaa meesha jooga, bulukeeti qoftii noo keenayda baahid weli halkii ka taagan tahay, 8 way gashay, 8 kalena way gele markii kor loo sii kaco. Doktor Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray iyo heerka hadda uu marayo masjidka Daarul Iimaan. Ku dhisnay oo nu gelinay ilaa 8,000 oo bulukeeti ah. 8,000 oo bulukeeti ah weli looma iibin masaajidka, shilin lagama bixin, $1. 8,000 oo bulukeetiga waa lacag u dhiganta $4,000. Waxaan rabnaa walaalaha ina dhegaysanaya, ina daawanaya, horta 4,000 oo masaajidka derbigiisa gashay hadda oo waxba aan laga bixin, in horta laga qayb qaato oo hal walaal oo muxsina ayaa bixin kara masaajidka, loo iibiyo bulukeetiga derbiyadiisa galay oo haddaba taagan. Waxaa kaloo masaajidku u baahan yahay 2,000 oo loor oo shamiito ah. 2,000 oo loor oo shamiito ah waa qadar, halkii loor waa $7. Haddii 2,000 lagu dhufto waxay noqoneen $14,000 oo dollar. Wejigan hadda facekan aanu taagannahay, masaajidku hadda intaas u baahan yahay. Hal walaal oo muxsinaa bixin kara, haddaanu isku kaashanno ayaanu bixin karnaa. Dhankiisa waxaa hadalka qaatay Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, isagoona la wadaagay dadka muxsiniinta in laga qayb qaato dhismaha masaajidda faa'iidada ay leedahay. 100 qofood oo min $1,000 ah ayaa caalamkan laga heli karaa. Walaalaha, marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta run ahaantii, sida hadda sheekhu sheegayay, gabadhii markii masjidkan ay gadaysay oo masjidka la bilaabayay, anigu waan joogay gabadhii masjidka bilaawday oo 2 boos u iibisay. Waa sida adduunyada waa laga wada tagayaa, sida nabigeennu uu yidhi sallallahu calayhi wasallam, kun fi dunyaa ka annaka gariib, adduunyada ku noqo qof gariib ah oo kale. Walaalaha, marka waxaan leenahay ka soo faa'iidaysta fastabiqul khayraat, waa khayr, waa sadaqa jaariya, waa masjid la rabo inay ka soo baxaan dad badan oo culimaudiina oo cilmiga faafiya ay ka soo baxaan. Waxaan leenahay ha yaraato ha badanaato, waayahan dambe xoogaa dadkii jilaal iyo waxbaa helay way yara hakadeen, sidoo hore ma ahayn lama aha. Marka insha allahu tacaala masjidka sheekha iyo jamaacadiisa aynu la dhammaystirno oo aynu ka qayb qaadanno. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkan iyo in laga bixiyo lacagaha lagu leeyahay. Maanta waxaan codsanaynaa masjidka waxa weeye qeybtan dabaqan koro la dhisaayo, meelo badan oo sirfisa xer cilmi meel ay wax ku barataa ku taala, meel maarataya waxa weeye xertu ay jiifataa ku taala, meel maarataya dadka masaakiinta wax lagu sii doonaa ku taala, waxaa ku yaala maarataya meel kitaabadii lagu barto, salaadii meel lagu dukado. Masjidku ma yara dhul aad iyo aad u weyn weeye oo ballaaran oo maarataya 4 boos oo maarataya isku daysan waaye. Wax sahlan ma ahan. Muslimiin fara badan oo annaga bacdigeenna iyo adduunya dambeoo soo qarniyaal istamba soo haddii adduunya sii jirto ayaa ku noolaa doona. Qofka meeshaan wax ugaga tagtane sadaqa aan ka dhammaanaynin oo weligiis u soconaysa ayuu helayaa,
uma baahna masjid in la yiraahdo waxaasa laga hela aayadaas quraanka inaan akhrino waxba loogama baahna dadka soomaalida ama dadka dhageysanaya dad muslimiina oo anaga naga cilmi badan naga cibaado badan khayrka naga jecel oo kaliya u baahan in waxa loo sheego dhigta loogu rido masjidka dhameystirkiisaanu qiyaasa waxaan qiyaasaynaa hadda waxa weeye bulakiiti maaragtay waxaa lagu dhisay ay yaraynino 8,000 oo maaragtay lagu dhisay waxa weeye lacagtoodi weli lama dhiibin waana ku leeyahay zaidka waa lagu leeyahay haddana shaqadii waa socotaa maxaa yeelay culimmadu masaajidkan dhisaysa oo sheekheena uu hoggaanka u yahay sheekh Abuukar Xasan Maalin oo caalimkii Soomaaliyeed oo mashhuurka ahay maalin walba maaragtay marow kitaab akhraayo marow dadka wax baraayo maadi iyo wax kastaba waxa weeye maaragtay sheekh ku ah ayaa maaragtay gacanta ku haya Cabdiftax Munuur Baynta Dalsan Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet